بسم الله موضوع انجيك ولي كساب سنيا ولا راو يوريا سايكل يوريا سايكل ويبوا مقاعي بدن لن كسه ولي لن كسه كريبس هانسليت سايكل ولا را ولا كلا راي اورنثين سايكل كمان سد هذان قيبوت اما سد هذان عوان واسكوميت waxay turjumayaan Krebs cycle urea cycle marka urea cycle waxa la sheegay inuu yahay fast cycle on the chemical reaction in the body oo jirku ku dhiyaw nooca horeeyay macnaha la ikhtibaaray waa fast discovery-ga oo la sameeyay in a chemical reaction of the cycle ugu horeeyay waxa waaye waa urea cycle marka urea cycle ka horeeyay waxay walaagay Krebs cycle ka saas waa marka urea cycle waliba la raayay in the production of protein catabolism urea waa maxay urea wali laga jeeday in the production protein metabolism urea maxay tahay hadii lagu dhaho waliba erata in the production protein metabolism proteinka marka la burburiyo productionka ugu dambeeya ee ka soo baxa wali la reeyay urea sida ogtihiin waxaan sheegnay protein wuxuu isku bedelayaa markii la burburiyo amino acid then amino acid deamination of amino acid there is ammonia then ammonia into urea into urine this is how the urea product from the protein sida macnaha urea lagu saaro protein marka this reaction urea cycle inta ka dhaca urea cycle inta ku dhiga in the liver urea cycle occurs only in the liver why sababtu maxay tahay why urea cycle occurs in the liver maxay u dhacdaa urea cycle ka beerka ma ku dhid why there is question because the last enzyme produced urea last enzyme ka soo saaraya ureada ayaa wuxuu ku jira oo kaliya liver cells ka what is that enzyme last enzyme because urea cycle waxa ka qayb qaadata 6 amino acid waxa ka qayb qaadata urea cycle waxa 6 amino acid waxa kamid ah ornithine waxa kamid ah citrulline waxa kamid ah arginosaxinate waxa kamid ah aspartate waxa kamid ah arginine iyo last waa maxay N-acetyl glutamate 6 amino acid ayaa ku share gareysan urea cycle ka marka iyo 5 enzyme iyo 5 enzymes marka the why urea cycle ku dhiyaas in the liver waxay tahay there is an enzyme arginase only present in the liver this enzyme or arginase la yiraahdo wali oo kaliya la ku helay beerka la ku helay saas darteedii urea cycle waxay ka dhacaysaa only in the liver this is the reason the why urea cycle occurs in the liver okay 6 amino acids
6 amino acid share 6 amino acid ayaa wadaag ku ah in urea cycle 6 amino acid ee urea cycle kan ku jira maxay yihiin number 1 ma waxay ornithine 2 citrulline arginino succinate aspartate براو aspartate ولا وزد أفر هاي شن هاي arginine okay last one of amino acid okay the sixth one neck this one means neck waa maxay N-acetyl glutamate all this amino acid waxay share ku yihiin urea cycle understand okay and how many 5 enzymes shant enzyme waa maxay number 1 the first enzyme is in urea cycle number 1 carbamyl phosphate synthase 1 number 2 ornithine transcarbamylase OTC waa maxay over the counter maya OTC 3 arginosuccinate synthase 4 arginosuccinate lyase number 5 arginase these 5 enzymes kan waxay qayb ka yihiin ama ka qayb qaataan urea cycle this is a 5 enzymes participated the urea cycle in the urea cycle marka 6 amino acid and 5 enzymes okay the second question synthesis in level site of the urea cycle intee ka dhacdaa site waa xagee location is the liver but site no two reaction site of urea cycle waa maxay two reaction occurs in mitochondria others occurs in cytosol of the cell marka side of urea cycle waa maxay in mitochondria and in the cytosol waxay ka dhacaysaa cytosolka iyo wali ku dhiyaase in mitochondria two reaction waxay ka dhacayaan in mitochondria two reaction waxay ka dhacayaan in the mitochondria others waxay ku dhacaan how many okay fast aan bilowno waa maxay formation of carbamyl phosphate first waxaan bilaabaynaa formation of the carbamyl phosphate maada la yidhaahdo yaa samaysmaysa waxay ka samaysmaysaa waxa la yidhaahdo ammonium ion plus carbon dioxide yes ma fahamtay
marka where ammonium come from? Ammonium tagay imaade? Ammonium tagay imaade? Krebs cycle. No. Deamination of glutamate. Very. Oxidative deamination of glutamate. Glutamate. Deamination of glutamate. Alpha keto glutarate plus ammonia. No. Deamination first. Deamination. معناها waa maxay? Removing معناها markii ammonia laga saaro waxay noqonaysaa alpha ketoglutarate ay noqotaa. معناها deamination. Removing the ammonia marka laga saaro waxa soo baxay waa maxay? Alpha ketoglutarate. Alpha ketoglutarate waa intermediate cycle of TCA cycle. Intermediate of TCA cycle. معناها tricarboxylic acid cycle. Tricarboxylic TCA cycle kan intermediate waxa uu ah alpha ketoglutarate. Alpha ketoglutarate succinyl-CoA samay. Yes. Marka waa maxay? Deamination of glutamate. Deamination of the glutamate. Glutamate waxay noqonaysaa alpha ketoglutarate. Marka this ammonia. Look. Alanine. When alanine deamination, alanine into pyruvate. By removing of ammonia. Look. Alanine is amino acid. Marka laga saaro amino group waxa soo baxaya pyruvate. Reamination of pyruvate maxay noqotaa? Alanine. Aspartate is amino acid. Deamination aspartate maxaa soo baxay marka amino laga saaro amino group marka laga bixiyo deamination then maxaa soo baxay oxaloacetate. Look. Marka ammonia waxay ka imaadaa from deamination of amino acid in the form of ammonia. Marka saas waa. Marka ammonia waxay ka timaaday deamination. Carbon dioxide inta ku imaaday? Krebs cycle. Where? Halkee? Krebs cycle halkee? Yeah? Krebs cycle halkee? Krebs cycle waxay og tihiin acetyl-CoA marka lagu daro oxaloacetate. Krebs cycle waa maxay? Here is a pyruvate, then pyruvate into acetyl-CoA. Acetyl-CoA is 2 carbon, oxaloacetate is 4 carbon. Then maxay noqdaan? Citrate into citrate 6 carbon. Citrate is 6 carbon. Isocitrate 6 carbon. Isocitrate, how many 6 carbon? Isocitrate into alpha ketoglutarate by removal of carbon dioxide. Look, alpha ketoglutarate is a 5 carbon. Alpha ketoglutarate is a 5 carbon. Isocitrate 6 carbon. Marka decarboxylation reaction baa dhacaya, removing 1 carbon from this compound. So the result will be alpha ketoglutarate. Marka this carbon dioxide comes from TCA cycle. Carbon dioxide from TCA cycle. Marka carbon dioxide wuxuu ka imaaday TCA cycle. Ammonia waxay ka imaaday deamination of amino acid. Clear? Okay. Marka isku darsamaan ammonia react with carbon dioxide maxaa soo baxay? By utilization of 2 ATP, utilization of ATP into 2 ADP plus inorganic phosphate. Look, ammonia plus carbon dioxide. Ammonia iyo carbon dioxide markay isku darsamaan ama react with
by utilization of the energy 2 ATP, the result will be carbomoyl phosphate. Carbomoyl phosphate. Carbomoyl phosphate, it means this is a NH2CO. This is a carbomoyl phosphate. It means this is an amino group. This is a carbon dioxide. This is a phosphate. Understand? Because this product from ammonia plus carbon dioxide by the help of 2 ATP and enzyme. Rate limiting enzyme. What is this enzyme? Carbomoyl phosphate synthase 1. Carbomoyl phosphate synthase 1. Enzyme kan ayaa qabanaya shaqadan si loo soo saaro carbomoyl phosphate. Understand? The first enzyme waa maxay? Carbomoyl phosphate synthase 1. Carbomoyl phosphate synthase 2 waxaa laga helayaa in the cytosol of the cell. Carbomoyl phosphate 1 waa lagu helay in the mitochondria. Understand? Marka carbomoyl phosphate 1 waxa maxay shaqadiisa production of carbomoyl phosphate. Laakiin carbomoyl phosphate synthase 2 waa maxay? Shaqadiisa waa maxay? Pyrimidine synthase maada la yiraahdo marka la soo saaro in the cytosol ayaa la isticmaalaa. Marka this enzyme wuxuu u baahan yahay activator. Waa maxay active regulatory waxa u baahan yahay enzyme-ka wax regular gareeya ama ka shaqeysiya. Waxa ka shaqeysiya maada la yiraahdo NAC. NAC waa maxay? N-acetyl glutamate. N-acetyl glutamate waxay ka samaysan tahay acetyl-CoA oo lagu daray alpha glutamate. Acetyl-CoA laga daray glutamate. Waxay noqontaa N-acetyl glutamate. N-acetyl glutamate allosteric activator carbomoyl phosphate 1 enzyme and magnesium, manganese, NAG, all of them allosteric activator of carbomoyl phosphate synthase 1. Then carbomoyl phosphate synthase 1 wuxuu soo saarayaa carbomoyl phosphate. Then carbomoyl phosphate iyo waxa isku darsamaya maada la yiraahdo ornithine. Look, by adding waxaa lagu soo darayaa ornithine. Ornithine is a basic amino acid. The addition of carbomoyl phosphate plus ornithine, what will be the result? Citrulline. Citrulline come out in the mitochondria. Marka citrulline waxay ka soo baxaysaa mitochondria. Arrintan dhan labadan reaction waxay ka dhaceen in mitochondria. Reaction-ka koowaad waa kana, reaction-ka labaad kan waaye. Marka enzyme-kan maxaa la yiraahdaa? Combination of carbomoyl phosphate plus ornithine to produce citrulline. Enzyme-ka meel lare ornithine transcarbamylase. Ornithine transcarbamylase la yiraahdaa. Ornithine transcarbamylase. Understand? Then citrulline come out. Citrulline waxay ka soo baxaysaa in mitochondria. Citrulline waxay ku baxaysaa mitochondria waliba ku haysa in the cytosol of the cell. Then citrulline is also amino acid plus arginine, aspartate, one amino acid, aspartate. Look, citrulline plus aspartate. Citrulline from
combination of carboxyl phosphate plus ornithine by the help of the OTC. But where aspartate come from? Aspartate intee ka imaaday? Aspartate halkee ka imaaday? Where aspartate come from? Aspartate waxay ka timaaday addition of glutamate. Look, glutamate plus oxaloacetate. When react, oxaloacetate become aspartate. Aspartate. Transamination reaction comes from as a transamination. Means when glutamate add amino. Oxaloacetate marka lagu daro amino group waxay noqotaa aspartate. Understand? Then glutamate waxay noqotaa alpha ketoglutarate. Marka aspartate come from oxaloacetate. Aspartate inta ku koyta dil karo ilata aspartate waxay ka timaaday oxaloacetate as a transamination reaction. Marka halkaas ay ka yimid aspartate. Aspartate plus citrulline, what will be the result? Argininosuccinate. During this reaction, what enzyme? Which enzyme facilitates this reaction? Arginosuccinate synthase. Arginosuccinate synthase. Look, arginosuccinate synthase facilitate the combination of aspartate and citrulline by the production of argininosuccinate. Argininosuccinate dissociate into two forms. way kala go'aysaa argininosuccinate way kala go'aysaa maxay kala baxaysaa fumarate and arginine. Look, argininosuccinate break down into two forms by releasing of fumarate and arginine. waxaa la soo saaray fumarate, waxaa la soo saaray arginine. Arginine, marka this enzyme maxaa la yidhaahdaa arginosuccinase lyase. Arginosuccinate lyase waxaa la yidhaahdaa maylare arginosuccinate lyase ayaa la yidhaahdaa. Clear? Then arginine into two forms. Urea this is a urea, chemical form of urea. Then urea and ornithine. Which enzyme? Arginase. This enzyme waa maxay? Arginase present only in the liver cells. Okay, wuxuu u baahan yahay this reaction we need hydration water by adding water. Look. Okay, let us repeat faster. Urea cycle occurs in the liver. Urea is a water molecule, it's a less toxic molecule excreted from the body as a urine. Urea also waxaan dhahnay inay tahay in the production of the protein catabolism.
waxay ka dhacaysaan dhahnay in the liver, especially in the mitochondria and in the cytosol of the liver cells. Marka, faster reaction occurs in the mitochondria, ammonium and carbon dioxide. Ammonium was deamination. Carbon dioxide from the TCA cycle. TCA cycle. The reaction of this chemical, we need energy. We need energy, 2 ATP. We required 2 ATP. Marka, energy loo baahan yahay. By the help of CBSI, allosteric activator by NAC. Then reaction wuxuu noqonayaa, product wuxuu noqonayaa carbonyl phosphate. This is a carbonyl phosphate. Then carbonyl phosphate wuxuu isku bedelayaa citrulline. Citrulline waxay ka timaaday combination of ornithine plus carbonyl phosphate. Marka ornithine waxay ka timaaday from the cytosol, waxay soo gashay, look, fallaara fiiriya. Ornithine from the cytosol back into mitochondria. Citrulline comes from mitochondria, go into cytosol. Marka, two reactions waxay ka dhacayaan in mitochondria, other reactions waxay ka dhacayaan in cytosol. Marka, after reaction, OTC, ornithine transcarbamylase, wuxuu soo saaray citrulline, then citrulline come out from the mitochondria and come in the cytosol, then react with aspartate of the single amino acid from the oxaloacetate. Understand? Oxaloacetate. Then combination of this chemical by facilitated arginosuccinate synthase to produce arginosuccinate. Then arginosuccinate dissociate into two forms, fumarate and arginine. Fumarate also converted, fumarate convert malate, we need water. Markii fumarate loo bedelayo malate, waxaa u baahannahay water. Malate markii loo bedelayo oxaloacetate, waxaa lagu sameynayaa oxidizing form of the malate by NAD into NADH. Then oxaloacetate, then into aspartate. Oxaloacetate waxaa loo bedelayaa aspartate by addition of ammonia. Yes. Oxaloacetate marka lagu daro reamination of oxaloacetate waxay noqotaa aspartate. Saas waa macna. Then the remaining urea waxa waaye arginine into urea and ornithine. Arginine waa la kala gooyay, ornithine waxa loo kala galay urea. Urea go into the blood, kidney, and go into the kidney and excreted as a urea. Waxa way kelida maalintii waxay jirka ka saartaa ilaa 20 ilaa 40 gram oo urea daily. 20 up to 40 gram of urea per day. Urea excretion as a urine. Urea da jirka kaadi ahaan looga saarayo maalintii waa 20 ilaa 40 gram oo urea ay jirkaaga kaadi ahaan u saaraya maalintii. Maalintii kaadi ahaan lan saaraya. Then marka, this is a toxic molecule, this is a less toxic molecule. Tan waa maxay? High toxic molecule because it can be damaged. Waxay damage garaynaysaa central nervous system. Waxay dhaawacaysaa central nervous system because waxay keenaysaa cerebral edema. Cerebral edema waxay keenaysaa. That's in our class.